kulanti wacan oo wanaagsan dhawayaal halkan waa halkan ibaahinta wararka fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato channelkeena waxaan si xushmad leh kaaga codsan inaad halkaa cas aad noo caddayso bilaahi calaykum maalin kasta wada daawataan balse maanta waxaan idinku codsanayaa inaad subscribe ii saartaan halkaa cas aad caddaystaan sidoo kale haddii fiidiyogan idin cajabiya like saartaan fiidiyogan oo aada looga naxay kadib markii ay inan xamdi maxamed faarax la yidhaah magaceeda oo saddexan lagu kufsaday magaalada muqdisho gaar ahaan banaadir isla markii la kufsadayna raggii cadhada u qabay ay fooq kasoo tuureen fooqaas oo ah lix dabaq fooq waa lix dabaq laga soo tuuray inanta xamdi maxamed faarax xamdi maxamed faarax ayaa waxa ay dhammaysay jaamacad ka mid a jaamacada magaalada muqdisho iyadoo ka baxday ama ka qalin jabisay jaamacadda kadib markii dambe ciil loo qabay ayaa waxa ay kufsaday lix nin kadib markay kufsadeenna waxa ay kasoo tuureen fooq lix dabaq ah oo ku yaala magaaladaasi muqdisho xamdi maxamed faarax ayaa waxaa ka sheekeynaysay hooyadeed bal muuqaalka ay kaga warramayso iyo sida uu u dhacay falkani ama kufsigan ba-an ee loo goystay gabadhaa yar ee soomaaliyeed iyadoo ka warramaysa hooyadeed ayaad nala daawan doontaan daawadayaal fadlan inta aydan nala bogan ama aydan muuqaalkan daawan waxaan si xushmad leh kaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid waanad ku mahadsan tahay daawashada daawatay fiidiyoga fadlan nala soo eeg fiidiyoga ay kaga warramaysa hooyadeed muuqaalkan gurigan aan ku soganahay waa guriga ilaahay ha u naxariistee marxuumada xamdi maxamed faarax oo ku yaala degmada daynile gobolka banaadir ee magaalada muqdisho saad u jeedaanna guriga imanka waxaa ka jira tacsiyo iyo weliba murugo dadkana aad ayay u tiiraynaysan yihiin waxaan ula sheegay xamdi inay ka mid ahayd xamdi oo kufsay wadareed loogu geystay hotel ku yaala degmada waaberi ee magaalada muqdisho inay ahayd gabar ardayad ah islamarkaana ay ka mid ahayd ardaydii sanadkan u fadhiistay imtixaanka dowladda waxaan wareysan doonaa qaar ka mid ah ehelka gabadha oo waxaa nola sheegay in gabadha ay la joogtay abtigeed iyo weliba habareerta oo abtiga uu qabay waxaana sidoo kale la sheegay in aabaheed iyo hooyadeedba ay meel markaasi gobol ah ay ku maqan yihiin xamdi tahaliil cali oo ah hooyada soo korsatay marxuumad xamdi oo la hadashay telefishinka somali cable xanuunsan aan soo booqanayay haddaan markiina waxay itir ayayaan dharka soo dhaqa ay u baxday hadde qofaan ama bixid ku ogan ama meel in aada aan ku ogeyna ma aysan ahayn markii aan imidna iyadoo maqanaya imid geerideeda ayaana iigu xigtay xamdi waxay ahayd gabar ardayada muddo waxbaranaysa oo taqaanaa inta sana dugsiyeed laga soo maro sana dugsiyeedka hadda ugu dambeeydana soo qaadatay qof akhlaaq leh edebna leh waalidkeedna jecelna waa ahayd waxaan codsanayaa qof kastaba wuu dareemi karaa hooyo cunugeedii weysay ama aabe cunugiisii waaye tiiraanyada uu leeyahay wuu dareemi karaa tiiraanyada qof kasta ee muslima qabsa lahayd unbaana haysa annaga aan ka tiiraanyaysanahay dhibaatada gabadheena loo geeyey cunug aa jundi ku soo bixday wax soo bartay soo barbaariday xanuunka uu leeyahay qof kasta oo soomaaliyeed ee dabiir bilaadan ay ku jirta adinka ruuxadiina waa dareemi kartiin intaasaan dhibe waxaan codsanaynaa marka qof kasta ee dabiir bilaadan ku jirto islaana ku jiro inuu dowladda aan ka codsanaynaa inuu cadaaladda noo soo marsiya dhibaatadaas gabadhaas wixii nooga sameeyey gabdhaha soomaaliyeedna uu kusii samayn doono gacal xuseen gacal oo ah marxuumad xamdi abtigeed waxa uu somali cable u sheegay shirqoolka gabadhooda lagu kufsaday dadka sameeyey in ay gaarayeen lix qof qof ka mid ahna ay tahay haweenay waxaan ka dareemaynaa amba ka taagan murugaad xanuun badan oo ka dhalatay gabadheenii oo si nabadgelya nooga tagtay noola soo sheegay in ay geeriyootay geeridu waa xaq waana qadar eebe mar walbana waa la sugaa laakiin way kala xanuun badan tahay sida tan ay u dhacday mid aan qaado weynay oo na murjisay oo na xanuujisay oo xalay ku hayan weynay oo ilaa haddaan ka joogi weyn ayay noqotay gabadheenii sidaan tuumayna waa la kufsaday kadibna dabaq dheer ayaa laga soo tuuray ma garan karno iyadoo markaasi dhimatay markii dileen kadib inay soo tuureen iyo inay nolol ku soo tuureen ma naqaano allaa og baaritaan ayaana socda laakiin gabadha gabar socod badan ma ahayn qaab shirqool u eg unbaa meesha lagu geeyay amba weylal ha geeyaan amba gabdhaha geeyaan gabadha marka kufsiga loo geystay
kadibna dabaqaasa laga soo tuuray iyadoo meeda isbitaal madina la geeyay kadib familka qaarkood lagu soo wargeliyay taleefannadeedii laga soo wacay way qaateen xataa taleefannada qaarkood marka ma naqaano dad dhagar qabyaal oo naxariis lahayn oo aanan u damqanin gabdhaha la dhashay kuwa ay qabaan kuwii dhalay ayaa falkaasi geystay wallaahi ma sheegi kan hadda waxaa xiran ilaa lix qofood sida noola soo xaqiijiyey kufsigana qaar ka mid unbaa geystay dadka xiran gabdhaha ku jira kiiska umbaaritaana socdaa natiijada ayaan si ka hor sugaynaa wixii soo saarto cadaaladda in la horgeeya ayaana rajaynaynaa kuwii dhibkaasi geystay kuwa la tuhmaaya ayaa ku jira hadda waxaa xiran hoteel ayaana gabadha laga soo tuuray meeshan ma aha guri xataa waa meel hoteela waa dabaq dheer lix biyaana todoba biyaana lagu sheegay marka wallaahi waa dhacdo xanuun badan oon malaysan karin waa tahay qolkan aan ku suganahay waa qolkii shalay iyadoo nabad qabta ay ka libisatay allah u naxariiste marxuumad xamdi maxamed faarax buuggana gacanta ku hayana waa buuggii ay sanadkan ay wax ku baranaysay waxayna ka mid ahayd sida ehelka inoo sheegeen ardayda sanadkan ka qalinjibisay dugsiyada sare waxaa naloo sheegay in buwaagtan halkan yaalla gabadha ay iska lahayd allah u naxariistay xamdi sidoo kalena boorsadan ay ahayd boorsadii shalay ay ka libisatay magaalada.